بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يلا وحنا جل سعتين وجرجات تي في برنامج كعاو وح برنامج لسعتين يا أنا جو أحمد علي هودي وحنا برنامج كإلى داد هنا يا مليون أحمد. برنامج كان هو برنامج كارا ونقابل دونه قبله حركة يضل يرد اللوجو جيستي مجال ده مقدشو أو كهلا يا حالة دي إلا سو كل من هذا بوح عن كفرنا هستنا عاو وطلقلني برنامجك كل بالسها كفيله القوا عبري غداني وحبنا بالصغير كنت انا بصورتين ارضا كلا قبيه بكي قبي بقطوي قدام بيضاريين علي غاني غاني قبل باي ما قنقوم كثير waye haya sida alla socotaan waxa jirtay dhalinyaro mudaharaad magaalada muqdisho ka dhigayay oo dad darcada ama askar darcada ay xabado ku rideen ka bacdina ay xabsiga u taahabeen waxa kamid ah dhalinyaradaasi gabdhaha kala ah deeqo muhiddin iyo samsam ahmed iyo dhalinyaro kale oo badan haddana gabdhahaasi oo sheegay in suxun loola dhaqmay isbitaal lana marsiyay saldhigyo kala duwan hanjabaado iyo cabdigelin oo dul kamid yahana loo geystay ayaan hadalladoodii qaybo kamid ah halkan igu soo bandhigi doonaa haddii Allah uu dalo ogolaado dadmana noo diidi karta xaq aan dastuurku u leena waa xaq ka dhigay madaxweyne ay lagu aqoonsaday inaa madaxweyne tahay dastuurka waa anigana xaqaas aan isiinay inaa banaanka soo istaago oo hadlo askarigii shalay xiray wuxuu yiri banaanbax yaa ogolaanshidiin siiyo dhan taasi heek waxay cadeynay in xataa uusan ogeyn dastuurka inuu cadeynayo adigoo waxba ogolaanshihiisanin haddu qodob ka labaatanaad akhriye waxaa ku dhahay aniga marti uguma ahi waddankan inaan bannaan baxo adiga marti kaaga ma ahi adiga ciidan qaranaa tahay amarkaaga qaadana obi iga qoray waa bannaan baxaya anaana la taagan maanta bannaan baxaya beriyan bannaan baxaya beri dambaan bannaan baxaya madaxweynaha hadduu yacni ku guuleysto afarta sano kale waxaan yacni u hoggaansanayaa sharciga uu ku guuleystay haddii qof kale imaadan oo beri dastuurka diido waan u banaanbaxayaa banaankaana la taaganaha aniga xabsi la igeliyey ama la ixiro ama la ijirdilay intaba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofka markaas talada haya waxaan leeyahay madaxweyne annaga waa banaanbaxaynaa ilaa dastuurka iyo sharciga ah u soo laabato waa banaanbaxaynaa haddaanan bannaan bixin maanta haddaanan dastuurka u istaagin beri u istaagi mayno kuwa kaa dambeyn doonana naguma maamuli doonaan dastuur ay xoogooda inoo adeegsan doonaan annaga waa bannaan bixinaa dhalinyarada soomaaliyeed hal mid aan leeyahay haddii aad guryaha maanta ku jirtaan oo aada soo bixi weysaan oo bannaanbaxa aada ka qaybgeli weysaan oo ninkaa maanta qoriga wato sida foosha xunxabada iyo gurida aad ka cabsataan adinkana beriya idin imaanaysa adigoo guryihiina joog oo guryihiina ka bixin aan xabada la idinku ku ridi doonaa maaha inaan aniga banaanka ugu soo baxay in yacni aan sharaf ku helo ama sumcad ku helo ama wax kale aan ka raadinayo maaha waxaan banaanka ugu soo baxay inaan codkiina ku hadlo haddaa maanta codkiina adinka muujin weysaan aniga xaqiiga iyo ma ka gambanayo waan muujinayaa beriyaan banaanbaxaa beri dambaan banaxa u sheega dhalinyarada laakiin waxaan leeyahay cabsida aa guryaha kula jirtaan waa inkugu imaan doonaa haddaadan banaanka usoo bixin oo adinka ka hadlin waa la in kugu imaan doonaa
cid inkaga yacni inkaga aamuso guriga ku jira ma jirto waxaa la abuurinaya xataa ganacsatada qof shaqeyn doontana ma jirto because shaqaalihii xataa waa la abuurinaya waxay samayn karaan lamaar marka waxaan leeyahay oo kusoo gebagabeynaa sharciga iyo dastuurka waddanka lagu dhaqay ha loo soo laabto waxaan sharciga waafaqsaneyn annagu ma samaynayno mana samayn doonno mar walaa waayahay haddaba arintaasi gabdhahaas xabadaha lagu ridayo waxaa ka falceliyey dad badan oo soomaaliyeed oo u arkay waxa dhaqanka soomaalida ka fog iskabada sharci dhinaciisa malyuun soo dhawaaw waxaad ka mid tahay soomaalida ka daawanaysay daafaha caalamka gabdhahaas oo bistoolado afaar ah oo nin dhar cadow la kor taagan yahay sida u noqda dareenkaaga markaad aragtay arrintaas walaahi aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maxaa la dhahayo walaahi arrintaas waa la socday bilow iyo dhammaada la socday dadkii caalamka ka daawanaya ayaan ka mid ahay waxay noqotay arrin aad iyo aad noo saameysay gebi ahaanba daafaha dulideeda waxay aheeday arrin u muuqato in markaas lagu xadgudbay muwaadin soomaaliyeed iyo sharciga dastuurka intaba xadgudub loo geystay waxaan u arkaynay sharci burin iyo dhaqan xumo ka bilaabatay in maxaa la yidhahdaa dalka annagaan kasoo jeednay ee soomaaliya qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa bannaanka keeni karo waa yahay kusoo waxa weeye dabcan waxaan la xiriirnay ralaa waxyar waxaan la xiriirnay gabdhaha gabar ka mida deeqa muxudiin waxaana waraysi la yeelan doonaa maalinta berita haddii ilaahay idmo saacaddu markay tahay kowda duhurnimo waqtiga UK fadlan haddaadan la socon gorgaata TV follow gorgaata TV si aad barnaamijkaasi life ugu hesho ama scribe youtubeka gorgaata TV sidoo kale inta daawanaysa waxaan idinka codsanaynaa inaad baahisaan gabdhihii xabsigaas ka qayb galay oo xabsigaas galay iyo wiilashii intaba berito ayaan waraysan doonaa halkaanaan keeni doonaa waxaad heli doontaan xogta oo kaamilan fadlan la wadaaga asxaabta barnaamijka waa yahay waxaa horenala kugu sheegay in banaanbaxayaashu ay qorya wataan dad qorya wataa ay la socdaan shalam waxay indhahaagu qabteen dad qorya wata oo sharciga jabinaya mase dad dhar cada oo aan qaabkii lagu yaqaanay booliis ama nabad sugid aan ahayn oo shaqsiyaada oo xabadaynaya dad muwaadiniina oo waxay geysanaysan jirin wallaahi mas-uul shalay indhahayga qabanayeen oo dadkao dhan ay qabanayeen ilan waxaan wada daawanayn wax hal meel ka socday indhahaygu may qabanaynin shacab qoryo wato oo mudaharaadayo waxay indhahaygu qabanayeen shacab mudaharaadayo oo shucuurtooda raba inay dareenkooda inay muujiyaan ayagoo weliba xaq u leh oo dastuurka iyo sharciga soomaaliya iyo u banaynayo balse waxay indhahayga qabteen nin ka mid ah muwaadinada soomaaliyeed oo weliba aan dhar booliisi ama dhar military aan midna ku labisneyn oo dhar cad eh marka aan fiiriyey sababto markuu qofka labis caadii labisan yahay haddana uu biskoolad wato laba sifa ayuu leeyahay mid inuu yahay dadka nabadiidka ah ama inuu yahay qof sirdoon ah oo dhar cada marka anigu ninkaas waxaan u arkay inuu ahaa qof dhar cad ah laakiin sharcigii iyo wixii loogu talagalay nidaamkiiba dhinac marsan uu bistooladna ku harawsanayay ama uu ku handadayay qof muwaadin soomaaliyeed oo haddana si nabadgelye ah oo afkiisa iyo gacantiisa ku muujinayo inuu waxaan socdo uusan raalli ka ahayn marka indhahaygu wax shacab mudaharaada qoryo wata midna anigu may qabani kolay dadkuna inay ilamidihiin aan rajaynaya waayahay sidaad dareemi lahayd adigu isdhig positionkaas haddii wiil soomaaliyeed wejiga bastoolad kaa saaro adigun wax dambiya ku jiri wallaahi taas ma soo koobi kari hadda anigoon ahayn qofkii lagu sameeyey oo ah daawado ka jooga bannaanka ayaan waxaan dareemay argagax badan maxaa la dhahaa cabsigelin dulmi cadaalad darro in lagu sameynayo qofkii macaadallaahi haddii aan anigu ahaan lahay wallaahi ma soo koobi kari qalbigayga siduu noqon lahay iyo waxa aan dareemi lahay waxa xataa shaki badan wuxuu iga gal lahay dalka aan kasoo jeedo iyo dadka imatalo iyo madaxdayda iyo gebi ahaanba isku soo duub hay-adaha amniga oo dhan waxaa noqon lahay qof baaritaan badan maskaxdiisa u diro oo waxyaabo badan iska weydiiyo qaabka uu u socdo nidaamka iyo systemka dalka ee qofkaas kasoo jeedo cadaalad darro badanna waan dareemi lahaa warar waxaa sheegaya na soo gaaraya in ninkaasi hadda la siinayo talaabadii uu qaaday maamulka ama dowladdu ay hadda siinaysa biladgeesi
إن جبر صومالي هذا حبط لقوا في طيب بلد جيس لقوا قاتس هذا واركته والله إن أبوه إن مرحلة هذا أن كجرنا وايد دم بأن أركينه last 3 years اللي صار عافي إن وحيابنا عصب بدنا كم إذا هاي إن مركه هذي إن مواد صومالية أولي بهوان أي عرور أي وحلا مد إيه إن بستالك وكنت هاي أولي بس الشرع الدرء هو استمعالي إن هذي بلد لسه سين عيدا وقالت هذا نوع عسل مد أنا هري أنا وأركني دولة هذا شفته إن مت كبر أنا هو إيمان كرا وأنا أرين آدي آدي هل استدولة وحين إلتها هاي بلد ده سقف كسين عي أما مدحوين هالنقطة أما مت كله هالنقطة إنه أهر سيل عي دل كي يدك كم مصيبة حد إيه مصيبة بالله عصوب إن ما أنت هدي أو دبعت ذك إيمان عي دك أنا بديت كأ ووين لا رعسوا تقدون كرنا ودك دي وانقشن دبعت ذا سي شعب فينا لا يان اللوج يعني لكن مر بهدي إن دولة دي للربي سيستم كي إنا يسحبه نظام كدك كأ كلا إلى لسه عدالة دك أي سي سقف بحقوق ولا يعني أنا قصة مالك أهان شعب كأهان مدحوينا حقوق أي نقول أيها مرحبا دن حقوق أي نقول أيها أن نقول حقوق أيها كلنا هاي دلك حق أن نقول أن كلنا شعب كأهان محارنا حق لم يدا مدحوين ياش كلنا نقول ما حق بدنا مواطن كصومالي ذا إيه حق أولا شعب كأيو مدحوينها نقول أيها هاي مت أستغل لم يدا ما ترى كلا سرين كلا سريسين أسو مرك لا جرى أبو إنه مسؤول ياي وكرسي جالس كفر ليه وكم تلو مركو وكم تلا يعني وعدك الشعب كمدحوينها ما عندك أنا أوقاتان كرسي جالس إنه كفر ليه إن محل غير كيسة أما قبيل كيسة أما أسجدت أقاصة وإني هرت الصومالي ده فهمان قدومي إن مدحوينها يوم مدحوينه ويا هاي صومالي أصلاً ومدحوين حتى عينه قاتني وقولش توضن كأيوم مدحوينه ويا هاي سلا درادة هذا وحاله قل يا حق بدن على قل يا مدحوينها وحاله بهاي أمرك إنه عدالة دك الشقايا حتى هدي وحياة بدن أو حد جرأ سجد أصلاً أجين لكن ذلك كذا عاي لكن مسؤولية هذا أسجد عياله أو هذا وتلا قل حسابته مع ما أما محكمة أدون كان نقطة أما محكمة صومال كان نقطة أما حتى هذي اللي يقول حساب تموي عدالة درب بدنا نكون خارج سوق وكوجستي شعب كيس إيدل كيس وياي بلادنا أنا أجن هذا واحد أرنتاس وكير مدحويني هو الشيخ شريف الشيخ أحمد كير نوح وياي دعوين كده على بدن بري قارهان مظاهرات يدي قارهان دتك الحري يودتك سبريرة قبله هبك أما بصورة لقو قبتي oo dhibaatada la gaarsiiyay runtii arintaas waxay ahayd arin sharciga khilaafsan dawladnimada ka soo horjeeda aan marna la aqbali karin marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed in arintaas aad iyo aad iyo aad uga xunahay in dadka xurriyadooda darteeda fikirkooda dartiisa xurriyadooda loo qaado mudaharaadku waa sharciyada ognahay waa ognahay mudaharaadku inuu silmi ahaado waay ama mudaharaad nabadeed degbadhaas hadda hubay wateen lama dhihi kareen oo hubmo wadane mudaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba marka waxaan leenahay hay'adaha dawladda ee arrimahaas ku hawlan ka waan duubaano marxalad adag oo xasaas ah lagu jiraa u baahan in la fariyo suuliyo doorasho intay sadhicin waxa laga maarmaan in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku kaliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan laakiin haddii dawladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso waxaan la filaynaa ka iman kara marka dhalinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhirigelinayna maxaa yeelay xurriyatul qawlka iyo xurriyatul ra'yiga iyo xurriyatul tadaahur sharciyana ogol diinta islaamka ogol la'aantoodana waxa dawladnimadan u duntay oo ila hadda soo naqal lahdaba marka waxaan rabnaa in arintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna saraakiisha ciidamadana ama booliska iyo naba sugudana waxay u taagan yihiin waxa way amniga inay sugaan inay sharciga ilaaliyaan looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan marka waxaan leenahay dawladnimada yar ee urdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee urdunka ah yaan la burburinin maxaan ku yiraahdaa dadka Soomaaliyeed noqof naciib gaar oo ku jira ma jiro kulligana dawladnimada waa jecelnahay waa jeclaalahayn wax aan ku caawi karno dawladda inay jiraan oo aan dhihi karno waxaasan ku caawi karnaa oo dhegahoodu furan yihiin oo qalbigoodu furan yihiin laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dawladnimada iyo inta yaroo aan haysanana xuquuqdooda ayaa la hor istaagin waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno in laga ra'yiga laga ra'yi duwanaa karo ra'yiga ka duwan macnihiisu ma aha inuu xun yahay laakiin waxaa laga rabaa inaad dhageysato oo aad maqashid
وحا إلهي نو أبورنا وحا كمدا وحا بضانا واسكوا فقصنا وحا بضانا وكل الدوانا أدبا داوديال سيدان هرويدو كوكوشيقني وحان لحريرني قبلي حارق الله كل مي يوضدكي ديباتون سو قارتي حدي إلهي إدمانا بريتو كودا دهورنمو أيان سو حريدونا ورايسيكاس أيغا أفكودا كقبغان دوتان حدي إلهي إدمو إن شاء الله تعالى طبعا waxay sheegeen in dibaatooyin badan isoo gaareen ama jirdil iyo hanjabaad intaba loo geystay waxaan idin soo gudbinaynaa hadda qaybo kamid ah dhalinyaradaas oo ka hadlaya way soo gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed waxa isku dayeen ayagoo maaragteen sharciyan jibinaynin si nabdoon oo xasiloon in ay maxan ku raada suu soo banaanbaxaan aragtidoodan u dhiibtaan malaasif ta marka ay sameeyeen isu soo baxeen waxa dhacday nasiib darro in maxaan ku raadaa ciidankii dawladda ay ku horimaadaan xabadeeyaan la dacaan social media aan adkaar keysay dhibaatadii dhacaysay meesha iyo wax dhibkii loo geystay gabdhahan xareerahayga taagan ta mid la mid ah waxaa jirtay ta oo kasii horeysay xabsi loo geystay ama xarig loo geystay aniga hadda idin hadlaya anigoo hawlahayga caadiga iska wata rabay inaan maaragtay boorar ka daabacado birintarada waddanka mid ka mid ah subax hore abaar 11 ayaan maaragtay isku soo baxay anoo rabay inaan boorarkaas daabacdo madbacadaha wax daabaca mid ka mid ah u tagay waxay weeyahdeen imey waxba kuma daabici karno sababtoo ah annaga dawladda ayaa noo diiday inaan maaragtay dadka wixii mudaharaad ku saabsan inaan waxba u daabicin waan ka soo gudbay mid kalaan u imid oo iyadana ka mid ah madbacadaha kuwa ugu waaweyn si aan maaragtay iyagana aan iraahdo war ii daabaca aniga cidna ma caynayo cidna kuma xadgudbayno jas waxaan muujinaynaa aragtideenna dad waxaana dhalinyaraha xaqa u leen oo xaq dastuuri ah noo daabaca barintaradeen fikirkeena noo daabaca waraqadaha nagu daabaca cidna aflagaadana maahan cidna duulaan kumanihin aan institution dowladeed duulaan kumanihin hay-ada dowladeed uma socono rabshad ma samaynayno maxaan ku yiraahdaa ummad inaan dhacno umaana socon keliya waxaan ka hadlaynay oo ahayd aragtideenu inaan cabirno fikirkeena oo ka xumahay nasiib darro maysa dhicin aydan imaysa suuragelin anoo ku soo laabtay isla meeshii laga qabtay subax hore wax liiga diiday anoo rag kale adeeg isla rag waxaa soo wacyara yiri maxaan ku yiraahdaa madbacada mid ka mid ah anaa wax kuu dhammaynaya io imow meeshii markaan tegey waxaan u malaynaya yar caadi o saaxiibkay caawinaya qof caadi ah laakiin wuxuu noqday jaajuus u shaqeeya dowladda si aniga la ii xiro ayuu shirqool ii dhigay wuxuu sameeyey madbacadihii ayuu maxaan ku yihahdaa madbacaddii mid subax hore aan ka tegey mid ka mid ugu ballamiyey meeshii markaan tegayna waxaa ii yimid taliyaha saldhigga waa beri motion meeshii ugu yimid waa xir waayahay sidaad daawanaysaan daawadayaal ninkaas dhalinyarada waxaa lagu xiray waxbaa daabacan rabtay maxay kaga duwan tahay arrintii ahayd xaqbaga xareejin wasa xareejin gurguurasho xatooyo xoolo dadweyne xareejin tii dadka lagu toogan jiray maxay kaga duwan tahay waxaa daabacan rabtay warqada mudaharaad la rabo in loo isticmaalo malyuun bal aragtidaada soo dhowo wallaahi mas-uul waa arrin inteeda la eg oo la yaab leh hadda inta aan dhegaysanayay waxyaabo badan ayaan isweydiinayay aniga niyad ahaanteyda oo ay ka mid tahay marka hore dastuurka soomaaliya iyo sharcigaba sida aan ognahay waxay xaq u leeyahay shacabka inuu haddii ay wax dareemaan ay mudaharaadi karaan inkastoo sometimes ay ku xiran tahay inay warqad soo qaataan warqad waxaan u malaynaa wasaaradda amniga ama wasaaradda arrimaha gudaha labada mid inay tahay jecelahay in ay jirto warqad laga soo qaato sometimes ministr uu qofka uu xur u yahay inuu mudaharaadi karo isagoon warqad soo qaadanaynin laakiin waxaa meeshaas ka cad oo la yaab leh sharciga iyo dastuurka soomaaliya annaga noolama sheegin haddii ay ku dhigan tahay xilligaas waqti xaadirkaas qofka madaxweynaha dalka ka ah unbaa markii loo mudaharaadaayo ha jiro oo ha noolaado oo aabe iyo adeer iyo weligaa taagnaaw alaabta digtoornimada
markii loo mudaharaadayo asaga un in la weyneeyo ayuu muwaadinka soomaaliyeed iyo shacabkaba ay free ku banaanbixi karaan bilaa warqad oo micnaha ay samaysan karaan noolama sheegin dastuurka soomaali inay taas ku qoran tahay balse aysan ku qornayn in muwaadinada soomaaliyeed iyo shacabkaba aysan bataatanba wax xaqa u lahayn inay mudaharaadi karaan ayagoo xur ah oon cabsi ku jirin ama in warqadda ogolaashaha ay ku heli karaan islamarka ay raadsadaan iyo waqtiga ay ugu talagaleen inay mudaharaadaan iyo timekii oon waxba iska bedelin inay ku heli karaan micnaha inaysan dastuurka ku qornayn laakiinse ay ku qoran tahay madaxweynaha uun markii la buunbuuninaayo ama maxaa la yidhaahdaayo barakacyaasha soo aruursanaayo marka taas waa masiibo aad iyo aad u weyn waxaan kaloon aad uga xumaaday oo igala sii daranba madaxda dalka nin dhan oo muwaadin ah oo dhibka maanta wiilkan ku dhacay ku dhicin karo ninka intuu yar waan ku caawinaa haddana jaajuus u noqdo dowladda dowladdaada jaajuus u noqon laakiin goorme jaajuus u noqone dowladdaada marka ay sharciga iyo nidaamka dadkeeda ay dhowrto oo ay cadaaladda iyo xaqa ay ka siman tahay oo adduunkao dhan uu og yahay ayaad waxaad samayn kartaa qofkii rabo inuu dowladdaada burburiyo ama shisheeye ha noqdo ama qof kale ha noqdo waa haddii oo weliba dalka u yaalo dastuur ah in qofkii dowladda kasoo horjeesto la xirin karo ama maxaa la yidhahda wax lagu samayn karo waa haddii uu qoran yahay inkastoo adduunka aanba laga isticmaal annagana ay xilligii siyaad baran noogu dubaysa alaabta gacaanka sida aan ku maqlay sheekada soomaalida xilligii gacaanka ay jirta arrin noocaasa marka waxay ila tahay maantay dee tii oo gacaanka alaabtii aheeday wax ay ka duwan tahay dowladda soomaaliya ma jirto waxaan kaloon u ahayna markhaati guddoomiye oon joognay xilligii xasan sheekh iyo sheekh shariif ayagaa ugu dambeeyey marka aan kasoo qaato waxaa juri jiray mudaharaadyo badan oo gobollada xataa ka dhacaya maamulada oo muqdisho ka dhacayo ma jirin cid ishor istaagta iyo cid caqabadaysa iyo cid dhahday hala soo xira dadka sameeyey sababtoo qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa gudbiyo marka I don't know ma aqaani dowladda hadda jirta haddii ay dastuurka xilligaas la isticmaalayay iyo sharciga dowladda soomaaliya u yaalay haddii ay dowladda waxyaabo badan ka bedeshay oo laga tirtiray maybe laakiin waxay ahayd in laysku sheego balse systemka jira haddii uu yahay systemka lagu heshiiyo ee dastuurka soomaaliga ku qornaay ee qofka soomaaliga xaq u siinaya inuu codkiisa dhiibto ama uu aragtidiisa shucuurtiisa muujiyo micnaha hadduu sida yahay waa khiyaano weyn waana masiibo cusub oo soo hoyatay waayahay waxaan rabnaa inaan dadweynaha la socodsiino arrimo kale oo iyaguna soo kordhay kuwaasoo ah dharcadka dadka ah inay raacaan dadka mudaharaadayaasha ah dhex galaan guryahooda soo arkaan siday habeenkii ula baxaan guryaha oo mudaharaad kasta ay ku jiraan dad dharcada dadka gobolna sida naloo sheegay inay raacaan si aad cod dheerana ay ku yidhaahdeen keen telefoonka keen telefoonka iyagoo wejiga u xiran yahay iskana dhigaya dad doonaya inay telefoonka ka dhacaan qofkaasu maya markuu yidhaahdana ay toogtaan si dadku maqlaya ugu arkaan inuu ahaa tuugo inay ahaayeen sidaas ayaa nala soo gaarsiiyey in dadka lagu dilo sidaasaa nala soo gaarsiiyey in dadka guryahooda loogu raaco waxaan uga digaynaa dadka mudaharaadaya inay iska eegaan dadka daba socda ama dadka la socda ama ay ka taxadiraan dadka telefoonada weydiisanaya inaysan ahayn dad tuuga ah oo ah dad raba inay ku saantirtaan weydiinta telefoonadaas sideed u aragtaa marka hadda dadkii in guryahoodii loo raacayo telefoonada keen laleeyahay si laysaga dhigo qof tuuga oo kale kabacdina qofkaa lagu qaarijiyo wallaahi waa system cusub oo micnaha horey inkastoo gacaanka xilliga gacaanka uu jiri jiray oo laygaga sheekeeyey haddana waa midkii oo lasoo cusboonaysay waxaan sheeko ku maqlay guddoomiye xilliga gacaanka qofkii maanta markii aaba guulwada siyaad marka la dhahayo naagta xataa marka ay umul tahay ay xalay dhashay waxay ku aheedaa la yidhi qasab inay inta dhabarka soo xirato ay soo baxdo ay aaba guulwada ay dhahdo haddii ay diidana xabsi loo taxaabayo waxaa kaloo ka mid ahaaday qofka oo asaga kasoo horjeesto oo dhaho waa qalad systemka inuu dil toogasho yahay sidii si lamida maanta waxaan aragnaa oon u jeednaa oo caalamkuna arkaa ayadiyo dadban weli micnaha ayadii taas sharciga uu ku qortay ninkaaseeta waa uu sharciyeystay dad oo markii uu xilka qabsanayay ay ku heshiiyeen waa system asaga u qornaa in aabo la dhaho qofka aabo dhihi la xiro waana u hirgalay laakiin maanta tan waxay uga duwan tahay iyadoo isla tii ah ayay haddana waxay uga duwan tahay in maxaa la yidhaahdaa aysan ku qorneyn sharciga soomaaliya oo dastuurka uusan banaynayn oo dadkiina maanta ay dadkii xilligii shalay ay ka wada ilbaxsan yihiin oo wax la wada akrinaayo oo wax la wada qoraayo oo qof walba oo qaangaaraho muwaadin soomaaliyeed uu og yahay waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa looga leeyahay
marka waxay la mid tahay waxyaabihii dhicin jiray oo dowladda 30 sano ka hor ay noogaga burburtay isla tii oo dadban ayaa haddana meesha ka jirto wax cadaalad oo saxana ma ahan aniga aragtidayda waa yahay bal markana haddana aan ku yara nasanno waayahay heestaasi waxay ahayd hees hadiyada oo ka timid Hargeysa waxayna ku socotay dhammaanba gabdhaha Soomaaliyeed annaguna waxaan u hibeynaynaa ama aan u hadiyeynaynaa gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu bastoolada loogula baxay magaalada Muqdisho waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed aaday agtayada ugu qiimo weyn yihiin mana mugna in la xabadeeyo ama bastoolada wejiga laga saaro waxaan isleeyahay waxaa la gaari doonaa xilli lagula xisaabtamo shaqsigii waxa geystay iyo shaqsiyaadkii waqtigaa geystay waqti lagula xisaabtamo ayaa laga gaari doonaa kamana saari doonto dowlad ayaan u shaqeynayay waxaan isleeyahay qof walba qaangaara dembigiisa isaga iskale haddaba waxaan isweydiineyna waxay tahay gedo waa qabsan tahay koonfur galbeed waa xiran tahay Muqdisho waa cabursan tahay Hirshabeelle waa qaybsan tahay galmudug waa inqilaaban tahay Puntland waa kacsan tahay Hargeysa waa maqan tahay haddaba waxa la isweydiinayaa gabdhuhuna waa xabadaysan yihiin haddaba waxa la isweydiinayaa dalkani halka uu socdo haddaan mar kale ku celiyo gedo waa qabsan tahay koonfur galbood waa xiran tahay xamar waa cabursan tahay
هيرشبيل لو قايب سنتهاي جلمدوق وانقلابن تهاي بدلان ومظاهرات سنتهاي اما واقع سنتهاي سومالي لان ومقن تهاي قبلهن وحبدي سنيه هدبا وحا اسويدين دلكان يا امن هيستا دلك يا كسوهره حقيقي وحا موقته دلك اني كسوهرين كوحا قول ودياشه iyo nisa grupka nabad sugida inay iyo kooxda bambeeyda intaas ayaa dalkii ka nabad qabta halkaas ayuu dalku maraya ya maanta ii sheegi kara meel nabad qabta irshabeelle waa ogtiin waxa ka jira jabhada ka taaga ka dalatay gedo oo nabad ka jirtay ee Jubaland jabhada ka jira oo dagaal ay qarka u saaran tahay koonfur galbeed dad baa lagu laayay oo kuwa xabsiga ku jira muqdisho wadooyinku isuma socdaan dil iyo qarax iyo xariga ka socda galmudug waad ogtiin inqilaab lagu qabsaday Puntland waad ogtiin wax lagu abaabulay maanta waxa ka socday Soomaaliland warkeed iska daa 20 sano isii maraysa xaggaan u soconaa waa arin mudan in la isweydiiyo bal soo dhawaaw milyoon adigana aragtidaada maalinba maalinta ka sii dambaysa waxaad moodaa in dalku jaranjaro cusub oo ka sii degayo haadaan haadaantii hore ka sii dheer inuu ku sii dhacayo bal soo dhawaaw waxa aad aragtay inta aan tilmaamay adigana aragtidaada soo dhawaaw waad mahadsan tahay maxaad idhaahday horta aboowe sida aad sheegtay hadalkii oran adiga dhameeyay markii aan tusaale ka soo qaato dalka horta xaalad adag ayuu ku jiraa waqti xaadirkan waliba xaaladihii ugu xumaay ayay taagan tahay dawladda Soomaaliya gabi ahaanba maamulado dhan ama caasimada ha noqoto ama Soomaaliland ha noqoto oo maqneeday waa xaaladda markii ay ugu xumeeday oo aniga inta aan la socday dawladnimada Soomaaliya aan arko sababta aan u leeyahay ayaa waxay tahay hadii aan kala dhigdhigo ninkan madaxweynaha noo ay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo dalka markii uu qabsanayay wuxuu qabsaday Jubaland oo nabadaysan oo degan oo dhisan Puntland oo waliba si fiican xawli ah u sii socoto oo maasha Allah ah galmudug oo dhisan oo iyadana maasha Allah maamulkeed u dhisan yahay nabad ka jirto maxaa Hirshabeelle oo dhisan koonfur galbeed oo dhisan Hirshabeelle jabhadana kama jirin maxaa la yiraahdaayo galmudugna jajabka ma jirin Puntlandna kama jirin mudaharaadyada markii laga reebo in xasan sheekh laga necbaa oo lagu mudaharaadayo maamulo wada dhisan gabi ahaanba ayuu u yimid iyo Muqdishoan wada ka xirnayn oo gabadhi xaamilada aysan jidka ku dhalaynin oo doorashada inta loogu qabto meesha uu kusoo dhawaado asagoo lugeynayo uu meelaha maraa idaacadaha dhahayo waa inaan ridnaa xasan sheekh waa inaan dowladdan dowlad ma ahan waa in oo dowlad cusub imaada asagoo si xur u laafiyoonayo sidaas markii uu kula wareegay meeshii laga rabay iyo maxaa la yiraahdaayo wuxuu sameeyay markii oo lagu dhiibay maanta markaan intaan beer ku falo oon ku abuuro oon ku dhaho miraheeda un gur adigu beertu waa abuuran tahay way tabcan tahay laakiin adigu waa inaad gurtid guritaanka baa ku dhiman waa ku fuday shaqadii meeshii uu miraha ka guran lahaay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyay inuu ka soo bilaabo Jubaland oo waliba deegaan ahaan asagu ka soo jeedo oo dal oo maamul dhisan ah inuu carqaladeeyo uu ayaga dhexgalo uu dhibaateeyo uu belbel iyo wax u kala dhigo uu reerkii meesha wada deganaayay Soomaaliyeed walaalahay uu u kala diro midba midka kale ku diro galmudugan qarax ka dhicin uu qarax ka dhaco micnaha asagaa ka dhiga maaha micnaheeda laakiin qaraxa ka dhacay oon ka dhicin xilliyadaas hore waxaan kaleeto oo faa'iidooyinka laga helo khasaaraha micnaha aan dhahay faa'iidooyin aan dhahayna waa khasaare uu keena waxaa ka mid ah Puntland waxay ahayd maamul dhisan oo maasha Allah oo qarniyo dhisnay oo hore u socday wuxuu gaarsiiyey heer ay micnaha ay maxaa la dhaha kala daadato ay kala furfuranto oo maxaa la dhaha liisku adeegsado oo maxaa la yiraahdaayo asaga un inuu micnaha oo laga tixgeliyo oo maamulka ka jirayna oo laga soo qaado waxaan jirin oo iyadan dhana isku dhex daadato waa soo gudubiyey galmudug oo iyadana maamul dhisan oo lisbaansan yahay oo dadkii maasha Allah israacsan yihiin ayuu haddana wuxuu isku dayay inuu kala jabiyo oo kala fangareeyo midba gooni intuu isticmaalay asagoo uga gool leh qofku uu rabo inuu meeshaas fadhiisto kii horena uu ka qaado waa la joogay haddana wuxuu sameeyey Hirshabeelle imaaday
isla markii kii fadhiyoba horta ka qaada wuxuu yidhi adiga warkayga ma maqlaysid ninka horaa meeshaan kaaga tegay nin cusuba u dhiibtay hase ahaatee wuu kala daadiyey hirshabeelle ugu dar dhaawaca ugu weyn oo u geystay hadda maamulada waa hirshabeelle meesha ugu jilcanay noqotay sidaan u malaynahay wuu kala jabiyey hadda ilaa ay marooso heer ay jabhada kala samaysto dadkii shalay isku marxabeynaya isku qoslaaya ay kala haadaan dhibaato badan ay ka dhacdo sida aan la socoto gudoomiye waxaa jirtay koonfur galbeed waxa ka dhacay oon wada ognahay oo maamul soomaaliyeed oo ogyahay intuu u geystay ciidamo etoobiyaana ay shacab barnaabaxa rusheeyaan waa waxaan ka dhicin adduunka mamnuucay ka tahay dastuurka soomaaliyana ma dhiga waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu halista badan oo ugu cuqubada badan ee uu madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo uu sameeyey waa la soo joogay wuxuu sameeyey muqdisho oo wadooyinkeeda furan yihiin oo si nabada lagu wada joogo oo systemku un inuu sii dhaqaaji u dhiman tahay ayuu saas u kala furay wadooyinkii uu ka xiray gabdhihii oo foolanayay jidka in lagu dhalo lagu dhiig baxo qarixii oo sii batay meeshii laga rabay inuu beerti miraha lee ka guro micnaha hadda iyo bilaaw qarixi waa sii batay dhimashada waa sii badatay maxaal dhahay musuqmaasuq waa sii batay hanjabaadiyaa sii badatay hanjabaad may jirin anaga xiliyada oo intaan xilka lagu wareejin qof looma hanjabi jirin hanjabaadiyaa sii badatay broblemka anaa atooraha sii batay madaxweynaha ayaa la hadlaa sii badatay yaash magiciisa sheega war kuwa isaga ka horreeya ka baa lala dhacaya sawiradaasaa la gubayay weligeen anagaa dad u xigna oo kasoo jeednana kamaan hadlin waxaa loo kabayna madhin sababta waxaan aaminsanayna inuu dadka soomaaliyeed oo dhan ay madaxweyneyaal u yihiin inay dadka soomaaliyeed dhan ay u siman yihiin sidaa daraaddeeda xaq uma lihi qof asaga mucaarad ku ah inaan ku qabsado maxaad mucaarad ugu tahay waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto gudoomiye oo aan madaxweynaha soomaaliya isaga naftirkiisa rabaa su-aashaas inaan weydiiyo haddii uu codkayga gaaro madaxweyne shalay marka aad mucaaradka aheeday oo diyaaradaha dalka iyo dibaddiisa kenya iyo etoobiya aad ku shiraysay ood muqdisho hoteelada ku shiraysay ood jidadka maraysay oo mucaaradka kula socday ee ahaayeen kuwa kasoo jeeda meesha iyo kuwa adiga dhankaaga kasoo jeedaba sharci kuu banaynaya adiga inaad maxaa la yidhahdaa keliga aad samaysid inaad saas cadaaladaas heshid oo maanta u banaynaynin mucaaradka maanta jiro ama madaxda shalay ama mucaaradka cusub aan u banaynayn oo ka xaaraantinimaynayo haddii uu jiro madaxweynaha miiska noo soo saaro oo hanaga garbaxo oo ha dhaho sharciga shalay aniga ii ogolaanayay inaan mucaarad noqdo inaan meel soo istaago oon idaacad ka hadlo inaan codkayga dhiibto inaan tartamo sharciga ii banaynayo waa la bedelay markaan kursiga aniga ku fariistay soomaali intay heshiisay ee fariisatay sidaa darteeda waxaan isku muwaafaqnay oon isku raacnay sharciga isagaa in la bedelay systemkina uu galay system digtoornimo kursigaana aniga aan ku fadhinayo intaan doono qofka iga daba hadlanay aan xirayo nin walbana ninkiisa aan u adeegsanayo taas horta isagaan weydiinaya waana kaaga baxay waayahay kolley barnaamijka mar dhowaan soo gabagabayn doonaa maxaad ku dhihi lahayd gabdhihii xabsiga galay iyo eheladoodii wallaahi maasha allah jaanis fiican ayay ii tahay anoo uga faa'iidaysanaya maanta meeshaan horta gabdhihii dhibaatada ay ku dhacday especially i think laba gabdhood inay tahay laba gabdhooda wejigooda ii muuqdo waa u hambalyeynayaa waan ku dhiiri gelinayaa mustaqbalkana waxaan doonayaa inaan uga dhiso taalla muqdisho sababtoo ah waa gabdho da'yar yar oo curdun ah oo maxaan ku dhaha teenager ah laakiin dhibka dalkooda ka jiro iyo cadaalad darada dalka ka jirto iyo cadaalad darada mucaaradka iyo madaxdaba lagu sameynayo iyo shacabkaba intay arkeen daroonkooda si geesinimo le meel usoo istaagay weliba waxaan ugu sii hambalyeynaa ninka markuu bustoolada saas gabadha ugu qabanayo xataa may nibirsan waa naag sharaf leh oo geeri iyo nololba taqaano waxaa la rabaa qofka dhimashaya geeriba inuu yaqaano laakiin midda muhiimadaa waxay tahay sharciga inaan lagu handadin muwaadinada soomaaliyeed siiba hooyooyinka soomaaliyeed warshadda soomaaliyeed warshadda bini aadanka weeyaan gabdhaha soomaaliyeed haweenku waa warshadda bini aadanka dhan soo saaraysay sidaa daraaddeeda xaq uma lahan inuu bustoolad indhaha ka geliyo ninkaas hadda aan arkaya at least gabar wuu dhalay oo qaangaara ama ilmaha lahaato ama yeel ahaanin hooyadiisaa eh walaashiisaa eh xaq uma lahayn asagoo si sharci usoo maro inuu bustoolad gabadha indhaha ka geliyo ama uu ku handado ama xataa uu ula soo baxo wax sharci daro weyaan gabdhahaas marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waxaa samayseen guul waxaa samayseen waddo fiican oo dadka idinka dambeeyo iyo kuwa idinla joogaba ay idinku dayso karaan waxay noo tahay system cusub oo aan noo bilowdeen waxaa idin leeyahay hambalyo waxaan ka qayb qaadan doonaa inaan taalo laydinkaga dhiso dalka soomaaliya especially caasimada aad ka samayseen kacdoonkaas waxaan kaloon gabdhahaas ay tileeyahay hore u socda guul iyo gobonnimaan leeyahay waa gabdho aad fiican shaqo fiicanay qabteen waxaan kaloon ka codsanayaa madaxda soomaaliya iyo madaxweynaha soomaaliya iyo inta bini aadanka oo dhan iyo soomaalida cadaaladda in laga shaqeeyo cadaaladda muhiim waayo
sharciga Soomaali uu naga dhexeeyaa walaalayaal haduu madaxweynaha ay qaas u yahay sharcigan oo asal jeebka ugu jiro ama dadkiisa uu leeyahay noo sheega si aan la iskugu qaldamin oo walba u ogaano in sharciga nagala leeyahay in sharciga reer muqdisho laga leeyahay in sharciga dadkan mudaharaada laga leeyahay oo sharciga uu u kooban yahay madaxweynaha ama wixii raacsan ama reerkiisa ha noqoto ama reerkan kaleeto meesha Soomaalida kale ha noqoto madaxweynaha inta muxaafadkiisa ah haddii sharciga leeyihiin oo annaga dadkeena kale shacabka kaleeto iyo maxaan ku dhahayo haween iyo dumar iyo caruurba uu sharciga gooni ka yahay uusan xaq ku lahayn waa in miiska noola soo saara waa in dastuurka iyo qodobki oo noo diidaya noola sheega si edeb lahan meel ku joogeynaa annagoo ku qanacsanaan joogeynaa ama annagoo ku qanacsanaan diideynaa. قال هذا داوديال ديبان هو دو كسو نقرينا إن شاء الله تعالى وانكحون هاي وحيد عاي طبعا قد كحون سيا وحقاو وشيران وقد كو أدقي هاي احجاك حرق احجاتا حرمية ايقا موضان حغنو مرقبة دجوك تحجاب كحر إحشاتا حمية يقمودان حق دور
حدقتي أفريكا حلكي قرنقاي عيال حمري عيال حمري حرير قلبي حير مباتاي حدقتي أفريكا حلكي قرنقاي عيال حمري عيال حمري حرير قلبي حير مباتاي waa ku hunnahay dadka